daawadayaal waa mar kaliya barnaamijkii waayo joog okay hargeysa waad ka dagaalamayseen waa la idinka saaray waa la idin muquuniyey sidee hargeysa u qabateen horta hargeysa xilligaa dee waxaan maraynay iyada oo maalin maalmaha ka mid a la qorsheeyey in howlgal ballaadhan oo dambe magaalada lagu qaado waxaan iyadoo dagaalkii socda baan in yaroo taakulaynaysay halkii goobtii ka soo qaado taliskaagii waxoogay baan ka soo qaatay waan soo noqday hargeysana si aad ogtihiin waa waddooyinkeedu waa dalcado kala dhaadheeroo dalcado dhaadheer bay leeda ciidamadii cadowga ee naga soo horjeeday meel kastoo dalcadahaas ka soo foorarsadaan waxay ku xidheen qoryahan madaafiicda goobta iyo qoryahan lidka diyaaradaha dabeedna gaadi iyo haddii qof soo maro gaadhidaayo hawadu ku googo-aya 20 qoraa ku kulmaya anoo talifi ka ima waxoogay oo rasaasa la ordayo ciidankaygii ku ordaya ayaan waddada ka timaada ilaa cadda ee dhinacan warshadda ka mid iyo xaggaa qabata halkaasan dalcaddaasaan iska soo shuba dalcadda kale barkeedii markan marayay wax allaala gaadi yar baan saaran oo four wheel drive oo toyota wax allaala waxay hayeenbe oodee nagaga soo qaaday dabeedna guryahan dhinacyada ka xiga waddada way kuu soo dumayaanoo iyagoo wada firir iyo wada dhagax ay dusha kaaga soo daadanaya inankii darawalka ee gaadhiga ii wadiyay horta gumc firid ayaa wuxuu iga galay halkaa feedhaa gunteeda dabeedna waxaan ku dhacay darawalkii dhinaciisi ayaan ku dul dhaca naqaskuna way qabta darawalkii markaan ku dul dhacay inankii darawalka wuu khalkhalay wuxuu siiyey meeshii gubatayo intuu gaadhigii bireega qabtay buu ka booday dabeedna gaadhigii laamiga dhexdiisi ayuu isagoo iftaaran iska yaalla aniguna waa koomaan kuiga jiraayo kursigii darawalkaasa ugu jiifa inankii oo cararaya ciidankii u tegey baasu ku yii gaadhigiina la gub taliyiina ku dhibayo lagu dil nin iminka ka shaqeeya berbere dekedda berbere oo yuusuf ileeya la yaho oo aad ii jeclaa ciidankaa ka mid ahaa ayaa kuyii kaxeeyo noogi halka adle ninkii wuu ku dhinta gaadhigiina waa lagu gubay kiibaa dabada ka soo kaxeeyo siduu soo socday buu gida arkay gaadhigii oo waddadii dhex taagan oo iska istaaran dabeedna gidaarkii buu saaf wadda soo saaro wuxuu arkay gaadhigii inuu istaaran yahay anna kursigii darawalka ayaa saa ugu jiifaao waxba ma kala ogey koomaan iskaga jiray dabeedna intuu dhulka jiifsado kuya soo gurguurtay gaadhigu madaxii sarana ma laha oo kurtu waa ka go-anta daaqadana ma laha waa gaadhi or aada u gaaban markuu isteerinka dhinaciisii maraya intuu ku booday oo isteerinkii qabtay buu xafar qaado waddadii buu ka baxa boodadii gaadhigii saa u booday laba jeer taayirada dhulka ku dhuftay ayaa anna xabaddii isii dayso markaasaan indhaa kala qaado an sidii qof kooma ka soo baxay ee indhaa kala qaaday anoo wada dhididoo qoyanoo bacadkii waana qorax kulaylaldee dabeedna waan soo baxno ciidankaygii baanu imay oo maalintii dagaalkii halkaasuu iskaga dhammaaday ilaa iyo 9kii ogos ma ogosba intaa markii la galay waxay gaadheen ciidamadii cadowgu weerar aan kala joogsi lahayn ayaa maalin walba uu socda maalin walba uga socdaa mararka qaarkood inta badan way dhinacyaday ka baxaanoo cutubyaha laga saaraa ama dhinaca galbeedka ama dhinaca waqooyiga nalaga dhaafiyaaoo dhinaca dambe iyagoo doonaya inay waddooyinka naga gooyaan ayay xagga dambe xitaa u gudbeen waxaan xasuusanahay 2007 1988-ka ciidan la odhan jiray shanaad oo jidgooyo loogu diray galbeedka ay soo jebiyeen 3 maalmood baa la soo jebiyey ciidankayaga nin la odhan jiray aamin xasiin raaga bidaar oo markii dambe xeebta ku dhintay ayaa taliya ka ahaa nin maxamed daawuud la odhan jiray berdhowto ku dhintay meesha laga tukaraqna abaanduulu u ahaa dabeedna 3 maalmood markii ciidankayga la soo jebiyey oo meesha laya agabar galabnimadii la keenay ayuu raaga bidaar habeenkii noogu yimi magaaladii geed deeblana waxaa noo yeelay ilaa 3,200 oo qof oo dhaawaca dabeedna wuxuu yihi nimankii galabtay iga qabsadeen caadi 2 maalmood horena way soo jebiyeen galabtana way soo jebiyeen ciidanka agabar buu joogaa agabarna erortay igu imanayaan marka haddii aan laga hortegin
geed deeblo dhaawaceynoo dhammi yaallo dayadna la soo gelinaya markaas aniga lagu yii waa faarax uu baxo ka hortag nimanka reegaanu soo raacaysaa adoo ciidan kaaga wataa laba ururoo ciidankayga ka mida iyo urur tignikaa baan la soo baxay waan soo salaad ilaa afartii habeenimaan soo baxnay subaxnimadii horaan idi agabar dabadna reegaan kuwii war reegow nimankii oo meesha layo agabar iyo iyo caaduneeda tii kale mooyey wa isku dhow yihi nimankii waa kuwaasoo dabeedna buur waxaan kahay wuxuu ku yihi nin igu daro meesha kala garanayo inan buu igu daray dabeedna buurta dusheeda baan u baxo wixii baan maantii dhan sahabiyo waa arko xaaladoodii dhan marka soo xaqiijiyaan soo noqday ciidankaygii iyo goobtii aan soo noqonnay reegaan ku yihi saddexda galabnimo oo buura ah ayaynu dhaqaaqayna nimanku aynu weerarayna ciidankiisa markaa ku yihi marka la qabto wadada calaxayn u baxda marka caadda la joogo meel karina bay ka dhacdaa ina wartii kale ma aqaano waxaan ku yihi adigu halkaa buurta sinteeda ka weynago bartaa karintaa fadhiiso yaani wixii soo jabayaan cidi ku dhaafa kuwan anaa weeraraya saddexdii galabnimaan soo dhaqaajiyay ciidankaygii show markaan soo dhaqaaqay iyaguna soo dhaqaaqay iyagu iyaguna duulaana dabeedna ciidankayga laba qaybood baan ka dhigo togan agabar meeshan layo waa ka tog ballaaran bay leedahay ciidankii baa laba qaybood ka dhigo qaybna waxaan soo xuliyay toga dhexdiisi qaybna nin galabnimadaa meeshay kaga dhintay oo loola jiray cali talyaani ilaahay naxariis jannaa ka waraabiya ayaan u dhiibay waxaan ku yihi dusha kala wareeg adigoo dusha ka soo wareego koontara ataa ku soo samay markaan waxoogay soo soconnay ayaa wixii aada mooddo biyo soo rugbadaa togiina ka hor yimi halkii baa dagaal ka bilowdo isla markiiba waxoo kumaana raagina judhiba waa lala kacay sidii hooyada ii dheshay galabtaan ugu orod badnaa waxay ahayd orodkan halkaa ka bilowno jabkoodii gobolku wuxuu noogu dhacay dhistan aan waddan lahayn dabeedna dagaalkii fiidkii buu dhammaaday rasaas fara badan hub fara badan iyo wixii sahay ahaado markaa caadda u yaallay wixiiba waa la wareegnay waanu soo noqono halkii baanu kusoo noqono wixiiba inta raaga bidaar ku wareejiyey baan ku yihi kuwan waa kuwaasoo guuldaraysoo dib u soo noqon maayaane karintaadaa fadhiyo wixii aanu qabsanayn inta ku wareejiyey baan ku yihi halkaaga fadhiyo adaba halkaa ka ilaali dib baanu soo noqday waxaan kusoo noqday magaaladeydii hargeysadeydii markaa bishii ogost baa la gaadhay si fiican ogost waxay bilaabeen duulaan aan kala joogfilahay oo markaa idkama saari doonan waa markay doonayn qorshuhu ku talagalkii in magaalada laydka sifeeya laga saaro waaye dushana mar walba ciidan baa loo diraa wadadan marta soo marta meesha layo biyashiinaha ayaa marmar meesha layo calixayd meesha lagu yaaho muxuu aha aabudle halkaa wadadaasa waxna laga gudbiya waxna nooga soo gudbaan waaye waxay dabeedna xaggana way ka wareegaan oo naasaha blood iyo dhaamka iyo xaggaasay marmar ka dhaadhacaano marba dhinaca ay u dilaamaan ayaanu ciidan la saaraa oo aan dib usoo celina sagaalkii ogos ayaa waxay qabsadeen biyashiinageed deebl noo yaala dhowr kun oo nin baa yaalla iyo dee nooc walba leh dabeedna biyashiini bay degeen waddadii wax loo soo marayeen ayay degeen ma way degeen ba haa dhowr taangi bay wataan waa ciidan xoogle dabeedna nin ilaahu naxariistee dhinto loola jiray aadan dhamaa ayaa ciidan la siiyey waxaa la yihi soo weerar nimankaasoo soo celi ka soo saar laba maalmood buu weeraro dagaal adag uu dhex maro waa dhaqaajin waaye dabeedna habeenkii baanu habeen walba waanu shirnaayo wixii nagu soo kordha xaaladee soo korodha habeenkii baa laga shiraado dabeedna kadib baa go-aanka la qaato haa meel guri yaroo ilaacadda u dhow oo eriyada ilaacadda ahaao yaroo sabada halkaasaan ku shirna dabeedna halkii baana habeenkii isugu nimi aadan dhamac dabeedna warbixintiibuu keeno wuxuu yihi galabta iyo shalay labadaba dagaalkii wuu dee nagu dheeraaday nimankiina dhaqaajin waayey qodobii markaa taliskii hogaaminayay dagaalka waxay ku yihiin aadanow adigu ciidankaaga aada meesha ku weerartay inta habeennimada la soo bax aniga waxaa lagu yihi ciidankaagan qayb ka mid a ama ciidankaagaba la baxo ilaan dhaawaciina la qabsay oo laga qabsay
جدكينا ولقى ولا قبسي وبركة قوات بينه كشرنا فرح وعدو قل إن دولا ها دبلنا هبين ما دي بنا أنا جي هذا لما لك لوريني جدي إثنى عيلة كبر هبين كلا صوب حي جدي عن كبر حي إنك سود أنا دبولي كارن لو جد بلعنا يا هيد إثنى ماشي وصاق علي أنا هبين ما دي صلاة جهران عيلة كلا بحي قوبتي بنت جي طبعاً وحبان اتفاقي وحق عقاب نظام كي عندولا كانوا قال لي وانا سكت ديار صدي وحبان صوصهم صبر بني نعبر وقول يقول حالات ديور نبى سودر في صدق يا بركي قربنا مرك يا هاي هاي كل قاتش على قيل أنت مو واضح غير أنت أنت بقول قول وات إلى هاي بحياة عيلا كي أنت سود تنجو وتي إلا والله ما البعض هلا الدقاتين وعي وحن أم مرينا يا كما يبضنين نص ساعة كان يسكتر طبعا لما كيما الله صوف قاي سيدا نفسه ودي من كسحري هرقيشة وكفى يدور ثلاث فرب بضن ها يو إيش ذا على إيو راشين إيو وحنا قاطي ودادين وبرنا ودادين ونوبرنا نتوضب إن هالكمان دقي هرقي ثوب تقالك وح كسر على وح أنا لقياس كرين لقش يا كرين عيدا كي يجي ده بدل دجال كسيد وص علي بنا كله صار صارب بيشيني أيان سقني ده بدلنا مركز شدال كنا وضيق رثاس تو وحام ضيقة حال دعاء بمركز نوقع لكتا لابد ما يرد ولا قلت لا بتشروا ماشاء الله يا مقاحدة يا نمت يو ماشاء الله يا إن عبد الله وطرنا عمرته لابد يقول ولا قلت لا بتشرينه والحوتي عيدا حوجا أيه اللي دتشي ثاو حبنا قصة طلابين وأفرج طبعا كي أقص طبعا إنه حبين كي هالكي سقوه إني ما أنت اللي سكتشوا فيت كي دم بعض سراكيش اللي يسوي ولا تلي على محن ويلا حبين كثاو حنكورة أنا يقوم أروت مرك واجو بريو هالك هذا أنا أقول بيعن هالك ثانك طلابي واي ما أنت قاعد نقول كان ما قانيو فرق صح إنت هرجي سب ووو هذيكم كله وحيقول إذا صدق حيو طبعاً كاتي أشوف واي تبعنا وحلي ده هالك هو وضدي يعني ماشي لولنشري يعني مقاحدة إن أنت إلى عشلا هنا والسوح وشيء إنه ما كي عيلا بضم بيدقة ترى وقت لابس عيلا كا هري شو كي إياه كارك يعني نصيب كي كا قال يبغى كل ما تعرف كتر الله يبغى كل ما لي تبلوا أي هبل اللي يو قان كثر القاضم صلاة ظهر أيام عيدا كي فيري وتشبات كي بنسيي وحنقول محي نورر إن ما شاء الله ما غاحدة إن أنت عيدا محي جنب الدجن وذكره أفران مشرتو وذدي قرة هاي اللي جسوا بحيي أما وحلو جين أما اللي جت الله بيينه وطا عيدا كي عدو وكبس كذي أدنى ولو حوشي وحوي هالك سال ويرر يا تاثال تشير يا نكي حبض الله هو نسيبكي كيبت بعد أنا هو نسيبكي أنا ورديك أنا ماشاء الله يا إن ما قاعد أنا أنت لنا أو غويق وحكاته صبور يا رودير عيدا كي جو بابورتي سارن أيا درب بضم القنص حبايل هذا هو أول مشاف أنا بقول لك قط حب بطنك. بابور تيو عيدا كثير يبان رتوه تيو دي قلي. طبعا هو حصوك حيث حال إن أنا بوري قارية. وصوب حي بور تدشي دي ذكر الثرى أيا نبح. طبعا هو حي عيدا كقاب كيود الجنا. إيو سيدي إن وحي هيفتين إيو حالة دو دو دان هل كاب بور تيو ذكر يبان نبحي. وحي بان ماشي كا كالكي كتار علي سو عمبالو قبكتي maan tooda ma buurtay iska saarna saddexdi galabnay oo baan markaa ii qorsheysan in duulanka qaado ah ayaa dhinaca galbeedka waxa ka yimi gaari Toyota ah oo qaasiday oo buuxa gaarigi sidii bergi hore bari samadkii marka qaadka magaalada soo galayo hoon yaro wuxuu lahaa ajaayibood dabadeed gaariga hoonkii soo garaca sidii uu soo socday buu soo taagay ماشي عيدا ما ضد كناه لا مقدر حتى بيستاج طبعا لنا قاري وقات كل جو ذرخي عيدا ما دي شيء دا ولا ضد كناه دفاع قطري
والله صوب حلو بقى جبان تلاشح شحاي أي قاتيس يا قيصر أنا أنت بيك إذا بان عيلك يقول تأكل وأنا ما قلت لي يوم القيامة إلا مجي تبيه وقاد بقيصر يعني والله شيل يا وحبي بابور شيل قريه بابور والبا ولا قد تجي ماي بابور والبا ترى والخدوش يسمع قريه يقول حق هذا الشيء دي ترى والخدين عيسى صار طب أنا قاندير كسوح أقول مركل يعني بورتلا دافع ده ما كله نوم مقدا نو والله بقاعدة هدي شن حب كوجشرت يا هدي تبع كوجشرت نو والله بكعب كقبو هروم فيدة وحي عاي تشيله ونسيب كي عين كيف فلتر جان ساتس واتش كسي وبابوت اسمه حوج لما كسرنا يسا تلعب دي بورت أفكار دي بنكسر بودني وضيع ربنا بحال كاسا وكل على لامي بابوت مركب بابور ولا اسمه كي أنت بيبي كوردي نمان كي أوقات كي قيب صنع يوني ولا با halkaan labada sakaalo oo qaad ku haysto oo qaar go'yaal ku jiidayaan oo qaar baabuurtii loola yimo wixii oo difaaci laga soo baxay baan anagu saawkan koonsan markuu la dafoonay nin waliba wixii uu hayay buu hore ugu sii daayay ilaa waa wixii si soo baxay xabadii waliba toobay si sii marta dabadeedna wixii wax ku dhaceen mooyo intii kale nin waliba isagoon qorigii qaadan oo kaba kabihii cagacad aya nin waliba halkii wajigiis u jeeday buu caleema u dhiibiyey muddo yaro aan us leeyahay waxay ka yartahay ilaa toban daqiiqo ma gaadho inuu gebi ahaanba meeshii la wareeg dadku markaa ilaahay wax ku siiyo wax ka ciryari ma jiraan baabuurtaydii shidaalka wada goosanaysay buluubkooda ciyaarayay mid walba kaaga shidaalka loogu qabtay baabuur walba shidaalkii baa la buuxiyey jirikaamadii baa la buuxiyey ilaa caagadii baa la buuxiyey rasaastiina gaadhi walba sidii loo reeya qaar qoryii wareeg waaye ciidankii efantarigaana nin waliba wixii uu qaadan karayay ayuu qaata markaa raashin rasaas shidaal wax waliba saas u rasiisay oo raashinka magaalooyinka magaaladay soo rarteeno kalluunka iyo buskulka iyo sonkorta iyo wax waliba saas u rasiisan yihi bartay diban tegi ciidankaygii baan laba qaybood ka dhigay qaybna dhinacii galbeedka ayaan difaac u geliyey qaybna dhinaca imika taliska guudiye magaalada hargeysa naga soo xigto ayaan difaac u geliyey gaadhigaygii tayotaha transportka ii ahaana inta rasaas ka buuxiyey intii uu qaadi karayay ayaan ku yihi noqo ciidankaynu ka nimi hadda la gaadho uge dabadna halkaygii baan iska deganaaday nin waliba waxay raashinka iska bisil baa nin waliba wuxuu cuni karayaa la cunay waa la dhirgeey qaadka sidaa u odhan baa layska soo gurtay waa la yska qayilay markay ahayd ilaa iyo toddobadii habeennimo ayaan ka soo guuray anoo waxa laala wixii yaala soo rartay ayaan guuro waxaan u tallaabay dhinacii koonfurta meesha la yidhaaho garka yogolka ayaan tegay markaa nooc waliba dee waa ii buuxaa raashin iyo rasaas iyo shidaal wax waliba waa ii ku badan halkii baan maalintii habeenkii isaga hoyanay maalintii dambe aan halkii iska joognay galabnimadiiba waxaa ii yimi xasan yuunis habane ilaahay naxariistana ka waraabiyey oo ahaa markaa abaanduulkii howlgelintii ciidankii xoreynta ururkii fnm wuxuu igu yihi ciidankii aada ka timaadeen iyo gaadiidkii sidaynu wax ugu gudbinaa shidaal iyo rasaas sidaynu ugu gudbinaa hasa kuuli anaa gudbinaya la kaala abaadna wuu iga noqdo wuxuu ii keenay gaadhi rasaas oo kaal baraysa oo rasaasi ku masaxanta iyo booyad shidaala ayuu ii keena waa markaa waxa weeye waa toddoba iyo tobankii ogost sideed iyo tobankii bay noqotay sagaal iyo tobankii ayaan habeennimadii goobtii aan shalay doraato lix iyo tobankii ahay aan qabsaday wixii yala aan ka soo qaatay ayaan habeennimadii dib ugu guuray labadii baabuura shidaalka booyadii shidaalka ahayd iyo gaadhigii kaal baraysa rasaastaana waxaan ku yihi marka rasaastu bilaabanto baabuurta technikadaa soo raaco idinku inta dagaal socoa toos u gudbayseen waa istaagine waa waxaa la bixinayaa bahal dhaxan oo qabow baa dhacaysa aada u qabow hargeysa iyo galbeedka qabow badan bay leedahay markii waagu soo beriyayo bahal barafina dhacayo
أي عيلة كده ما يمشي الدجانة إلا وهو بحفة مثلا بالسيارة حم بفوق عطين ثم راح يتكسر عليه والله شيء شيء صار أول دفع نوصل على نقول لقيني إيه السوق على وحيه ساو شيء صار دفاع إنه ولا بد ألكي دفاع قلت وساو شيء ألكي برصافتك بالعبد بدأ الله وصلنا تقو كبرني المشي فلوري طبعا ده قاريك شدال كها بودي شدال كها دي قاريك رصافتها هنا في ديوان توس ugu gudbiyay ciidankay ugu gudbiyay koob iyo tobankii maalinnimo markay ahay aan dib isaga soo guuro waxaan iska tagay meeshii aan ka soo duulay garka yoolka halkii baan iska deganaa dhowr cisho ciidankayagii rasaastii iyo shidaalkii markay u yimaad u tageen deyntaas u baayaga baahidoodu ahayd iyo dhibtoodu kama walaaqayn garabnimadii bay hargeysa kaga baxeen ciidankayagii weerareen biyashina lagu weerareen ciidan ku yoo artaaskiisii haysta shidaalkiisii haysta si wacan bay u soo karbaashay magaalada bay dib ugu soo xiray labaadna ilaa laba saddex cishood dambe ayaan garkii yogolka sii deganay waan ka soo guuro waxaan imi meel la yidhaaho dhimbiriyaale oo magaalada airportka hargeysakoonfurta hargeysa ayaan imi halkaasaan degay halkii xartii sheekh xareed sheekh xareed ma sheekh leh dhimbiriyaal sheekh magaciisa ma dhimbiriyaal magaciisa ayaa sheekh xartii baa ku taala sumaheen xarbaa degan dhimbiriyaal sucaad baynoo soo dhaweeyo dhowr guro yararba uga dhisano guryihii baa qaar noola furo halkii baan dhaawaciyo wax iska dhigdhigto nimaan dhaawac markaa iska ladan baan iska wataao halkaygii baan iska dego dhowr cisho marka degane koob iyo tobankii oktoobar ayaa meesha laii habaas weyn waa difaaca horey hargeysa markaa ciidan xoogli baa degan waxaa la qorsheeyey in la weeraro meesha laiyo habaas weyn echa warkii la weeraray wuxuu noqday 12 oktoobar dabeedna guuto la odhan jiray sancaani ciidan la odhan jiray ha iyo barkad ciidan layaho iyo guutadii sayid cali antaliya ka ahaa ayaa waajibaadka lagu siiyey markaa inay weeraraan habaas weyn 12 oktoobar 6 subaxnimo aynu ku waabariisanay habaas weyn habaas weyn waxaad meesha yaalla difaac yaalla maleyn kari mayse dagaalkii muduu qaatay aakhirkii gebi ahaanba waa lala wareegay meesha waa la wareegay dabeedna waxaa la sameeyey wixii rasaas ahaa iyo in madafiicdii goobta lasoo jiido la xidhiidhiyo rasaastii la raro maalintii o dhan waxaasa hawshaasa lagu jiray ciidamadana difaac bay iska galeen gidiga maalintii wixii baa la rarayey intii aanu habaas weyn joognay degeneene wixii lakala rarayey ayaa hargeysa ciidan laga soo dhaqaajiyey eerboodkuu soo maray wadada cad buu toos usoo dhiftay taliskaygii aan ka soo duulay dhimbiriyaale oo dhaawacaygii yaallo ayay degeeno waa la wareegay nasiib wanaag raggii dhaawacaan meesha kaga tegey guryihii markay arkeen meeshii ciidankii cadowgu soo galay guryihii baanay galeen hoostay ka xidheeno guri qurmay garaacin magaaladii unbay qabsadeen dushay difaac ka galeen halkii bay iska degey gooray ilaa 4 galabnimo tahay ayaa nio wixii aanu dareemanka ma garanayo markaa wixii aanu meesha ka guranaynana iska gebagababa yihiin ayaan gaadi yar baan u diray meeshii aan taliskayga ahaa dhimbiryaale abaar yar markuu iga sii maqlan baan gariir xooglumaan maqan waan iga yaabay warwaxaanu gariir show gaadigeyga baa u gala waxaa laalay waxay hayeenba farahay kaga saaray waa gaadi tiyotaho qori waxaa saaran seego u ay saaran gaadhigii yaraa cararayo cirka ayuu kaa dhexdooda maray ayaa ii yimkaasi ee meeshaynu ka soo duurnayba nimankii baa degan xeradaydu baan dib u weeraray 4 galabnimo geli dambar daadaaba shaqaysan jiray haa 4 galabnimo wey ayaan dhimbiriyaalo taliskaygii ahaa way haystaa ayaa dib u weerara ilaahay naguma shideyna markiiba waanu la soo kacno waa qabsannay meeshii xeradaydii dabeedna wadadii bay toos usoo dhifteen markaa waxaan aad uga welwelsanahay raggii dhaawac ahaa waxba waxna qaataan isleeho waxaan soo eriyaday kuma baydhin guryihii iyo dhulkii
وحل ثوري عيرانك مر بجد كان وقار كغلفي على جديد كيو مر بوقار بانو كغلفي دادنا ثانو ثوري أنا ريبوت كهرجي في الصحراين وان كسر نقطة لأنه آدم بروجي سنة الرجل داو عي بطلع مشكاتي وحكم النورة الرجل مكي أنا مكي لك على الباب ذي اللي سكوا لفرو والله والله بالقلا وحنويبي داو عي بطلع وذا بالقلا حريج راتيك اللي سك خرنا يو تبينا فرحة أي أنا أدب كرات الله وحن سيد كنا دور عشود ما هالكي سيد كنا كدي مركز سوي حلا قرشية هول قلت دم بي و لي أنا إن إن ماشاء الله يا عبد الله قلبي هذا تكون أوسي بقورة تقول والله ها وعبد الله الله ويرنا صدق حيا الله بعد تنكي أكتوبر 1988 إيه نقطة إيش أورك اللي ويري عبد الله عبد الله حوي يعني مركب ومل قولة ضعف ليه حتى أنا قلت لك ومل آه وقريب من مرعى لا بقر سيدا مرعى وقريب يا يبرو وقريب قول إيه كح إما صومرنا ماشي مين أبغى ضم بيرانا مين تربى هرمرة ماشي إيه اللي خدرينا وقريب يا مركب ماله بنانا اللي جت لا بيشرون مين يكون حلو نلا ياها محمد علي يوسف مايدح اطب عيدا رأو صعوده وقو تليك إياه إياه أني قاعد بيدنا ليوارنا صدح يلا تنكي أكتوبر لحدي صباح نمو إنو عابد الله اسكو قاعد عابد الله هرتا صدح بابور بيجي قبتي وتقنكا دور ننوي قدنتي إنا نوى لقى قبطيوة واللي قصوة شبيه عبد الله سوى عن سوى عن بيسو كرباشي واحد عبد الله خادح قليه مجرتا ما هذا الله إله هذا تدوذ على بوديو يا عبد الله وشاكلا وان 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 مقلا يقول نوى كل قد بيشري يدك نوى اللي كل بيشري قول دي ماشا قبصة طبع إذا ماشا دقال كسر ديريت مين تاي إياه وحال لو مريشري عبد الله يقوي دقليه سفيا وضلن دير وحي صومرا مربك ايو تدقوية لغا قلشري لكن انا قو دقان كي اي دقنائين ايو كو ويرا ساسل ووشي بي ساسل ايو كوشي بي ماشي ميل كاستو او بنانا مينا كو حلان ماشونا ميلان هروع قاني ماها صدح باور با مدنا شربو كدعي لبانا مينا يقلق عضي تبالنا عيلان كي افان تريقها ان مركي هروع قليي ماش وانا نقو راعي ayaan baawurta kuuli barka rasaasti bilaabanto soo gala dagaalka baawurti digri ka daydo aanu ka lugaynay rasaasti markii ay bilaabantay meeshan dhow tangiba difaac ka jiray markii rasaasti bilaabantay baawurti soo yaclabe si hal togi ka talaaba halku gaari walba halku si ka talaabay miino kala kacdo awadu ku qoqo tabadna baabu gaadiid kaygi tigni kala ahaa iyo ciidankaygi wala si soo talaabi way dagaalkii muddu socday aakhirkii tawaangidi baa soo wala baxday dagaalka dib baa la igu soo jabiyey caabudla waxay ahayd horta maalintii duulaankeeda igu horeysana way ahayd si wacana waa la igu soo karbaashay iminka caabudla arageeda dayo magaceeda nacabay mar dhowata aan hargeysa tegey meesha layo gabiil ee aan qabtay ayaan ku degay aan cabaar marmaro aan meeshii eegeega dabeedna anoo dhaawacaygii iska sita oo baabuurtii iga gubatay qoryihii ka soo furtay baan ku soo noqday saldhigayga aan ka duulay dhimbiryaale masaafo dheer baad laakiin socotay masaafo dheer baan socday kadib waxaa la qorsheeyey meeshan layo airbootka hargeysa in airbootka hargeysa layba hargeysada lay saddex jaw saddex goobood oo taargida ha laga weeraro meeshan imika taliska guud ee ciidanka somaliland taliska waa iyo eriboodka hargeysa markaa ugu aad difaaca ugu adag markaa hargeysa iyo meel dhinacan kale galbeedka saddexaa taargid meelood baa la weeraro eriboodkii hargeysa oo waxa yaala un qalbigu ku xanuunayo ayaa la waajibaadka eriboodka faarax adigaa leh